haweenka dhalinyarta ee isxil qaamay ee abaaray halkii baahidu u weyn loo qabay oo dawa waxaa ay ogtihiin in aynu baayacnsarweyn ugu badnaa dowladdani sida sanfaryadaas iyo wasaliintii lagu yaray waxay mata furan sidii maalin dhaweydaan u sheegay labiyo toban warsadood baa waxaa shaqeeya dhowr iyo toddobaatanna waxay ku jiraan liiskay ku jiraan afar iyo toddobaatan tani waxay ka mid ahay sii liiska ku jiray aan dhagaxeeda maanta dugaynaa insha allah dhammaystirkeedana dhaqsuu noqon waa loo baahan yahay inaynu dawo dalkeena ka soo saarno halkii dibadda aynu ugu tegaynay muusaha loo raadsanayay diyaaradda loo raacayay farasta loo gelayay inaynu dalkeena ka helo waa loo baahan yahay taasoo weliba ah mid aynu hubinno waxtarkeeda iyo waxay soo saarayso hadday dallaabka lagu toosanayo sakiinaga geli maayo maalinta ay dhacayso iyo maalintii la sameeyey sakiinaga geli maayo waxay tahay hadalkay ninaha gacanta ku hayno dadkeena waxaynu ku ogaaina wixii dhibaataa waxaa la sheegaa in dawooyinka inoo yimaad nacdigooda qaarkood liito meedalka ku dejisa laga bedelo oo ku dhacday ama adii aan gudaheeda halkiiba gaarsiisnay aynu wuxuu haayin karno ilaa way taa muxuu hawl soconno waa arrin wanaagsan oo ay ku fakareen nimankaa dhalinyartii ilaahay ka difaaci marmo ta kale naadka samaystiisa inaynu lahaano naad lagu toodareeyo wuxuu dawooyina horaanu dalbaday dibaarmatiyana waanu furaynaa miisaaniyadda sanadka waanu ugu tala galay inuu jiro quality control iyo standardization dibaarman inuu furmo oo waan ugu tala galay miisaaniyaddii sanadka dalabkii iyo khubaradii ayaan muxuu ahaa raadcadeeda muxuu ahaa ku jiraa waayo cuntada dawooda iyo dawada dhacda iyo nooca dawadaynu qaadanaynaa inaynu mid aynu hubin noqoto waa arrin caafimaadka dadkeenna iyo ilaalintiisa muxuu ahaa ku haboon aadbay ugu mahadsan yihiin waxaanan filayaa maalinta la furayana inaynu goobdood insha allah muxuu ahaa u noqono sidoo shaqaynaysa ayna muxuu ahaa aanu aragno dhinaca kaleetan wax ka warsaarto halkani waa sidaa taariikhda loogu sheegay taariikhdaa xun bay lahayd sidaynu maanta maydaynaa aynu ku maydaynaa sii lagu dawayn jiray maqabsanyo waataynu ku soo gaadnay inaynu warshadaha samaysanno ilaahayaa taa waal mariyo odaynyo inan iyo siyaasiyo mid walba wuxuu u dirdaday inaynu eerateena darigii hubka ka dhigno oo aynu muxuu ahaa ciidan qaran muxuu ahaa ka aynuu degelno nabadgelyada halkay noogu horreysay ahay halkaasaynu ka bilownay koonfurta kari weyde waxa weeye ta iyo kuway nala sii socota ayaa dhibaatadeedu maanta ay tahay ama waxaan qabaa dadaynu koonfur soo qaadno dadan loo reer maaha dadana jecella maaha dadan waxqabsanada jecella maaha ama waxaan qabaa cidii inoo qirta inaynu somaalilan oo ummadan nahay oo goorbisu taagnay oo ku diirnay soomaaliyada ku markana raadinayay oo xuduud leh oo boqol iyo konton todobaad xuduud lahay inaynu nahay muddo tiro aynu nahay dadkay noo aqoonsadaan ama waxaan idlaa markaa rajiiskooda aan gal laakiin waana noo aqoonsan intaynu rubata muxuu ahay dawooyinka ku muddo ee kale inaga nagu soo garaaco waxay la tahay degdeg baa ku fiican u malayna hadda aynu ka helno iyaga inaynu noo geliyay sidarkoo kuwaana way ka tagayeen kuwaana waxaynu ka tagaadi jiray oo xubiyaad ooyaasha iyo dhaqan aynu lahayn waxaynu odhan jirnay wuxuu daan karana daa ha qaado wuxuu daan karana dabayl ha qaado wuxutiya qalbi furan buu ayuu bilaabi jiray sirka iyaga waxay iga taliyay sirka niman mutacalimiina oo la yidhaahdo muxuu ahaa waan beerbara iyo niman siyaasiyiina waxay ka bilaabaan waxay ka bilaabeen somalilan ma jirto waxay ku xigsiiyaan muxuu ahaa warlord ma jiro shicigaa wax bilaabayada yidhaahda waxay baa jiraan kulkii horeba
xukuumadda mutacaliyiinta isku sheegaya oo ay ugu daran yihiin nimanaasa ku qoran ay ugu daran yihiin muxuu ahaa axmed iyo muxuu ahaa cabdi maaciil samatar somaha ay ugu daran yihiin halkaasoo ka bilaaba kulli ruuxu kasoo bilaabnaa marka baanbo inshaa la galaa hebelan dooran iyo hebelan dooran sirtii wixii loogu talagalaba lama dalee waxaa la galaa isfahan iyo hebel hala doortiyo waa la dooran halkaasoo risaab muxuu ahaa ayaa mana fulayasale wax ka soo baxayaan ima xukuumadna way nuska wadaan imaam kutuutinmaan balse nimankaas ilaa ay inoo xirayaan inaynu dad tiran nahay diyaar garoyin bay nuskaga jiri. السلام عليكم ورحمة الله.